السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هاي ونكسن دوا ضيال ميل كسر الدنيا نقل سعتان وهاي نيجي معها بشا جولاي نسيج اللي يسوي تدوس نضرب دكوني سدح لا تنكر قطبات برمج كنا كم دون تان كمذا hubkii iyo weliba ciidankii ugu badnaa oo caawa ku qulqulaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo qorsho ballaadan oo kasoo baxay odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi laascaanood ku sirsanaa maalmihii lasoo dhaafay adaba muxuu yahay guud ahaan qorshaha ay dejinayaan maamulka khaatumo ee ay doonayaan in magaaladaasi laascaanood ay haatan guud ahaanba ka hirgelyanaya gobolkaasi sool iyo waliba qorsho ballaadan oo loo degay sidii ciidamada somalilan looga saari lahaa saldhiga goojacade ee duleedka magaaladaasi laascaanood io sidoo kalesomalilan yaga laftoodu diyaargarow ballaadhan sameynaya isla markaana waxaa magaalada laascano duleedkeedah la dhigay hubkii ugu badnaa ah ee somalilan ay leedahay wararkii ugu dambey naga soo gaahaya magaadaasi anegadon iyo waliba dowladda federaalk ee soomaaliya oo la sheegay in warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaal aada u xoog badan oo xuduudka soomaaliya iyo kenya ku dhexmaray ciidamada wadanka kenya iyo waliba kooxda argagexsyada ee shabaabka dagaalkaasi oo aada u cuslaah iyo khasaaraha u geystay anagi doonaa iyo weliba xogaha laga helayo dowladda soomaaliyana waxa ay mas-uuliyeen caanka ah dowladda gudaheeda ku eedeysay inay musuq maasuq geysteen qaar badan ayaana ka baxsaday wadanka kuwa baxsaday iyo weliba kuwa joogo ee ay dowladda soomaaliya xabsiga dhigtayba waxaa maanta tiriyey xeeraaryaha guud ee qaranka isagoo e, magacyada uu tiriyey ay e, ka dhex muuqdeen dad caana iyo e, waxay ka yeeli doonta dowladda soomaaliya dadka baxsaday ee wadamada dibadda u baxsaday e, oo la ogaaday qodobadaas iyo qodobo kaloo faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibbeal soo dhawaada aan ku bilownay wararkan aga soo gaariya magaalada lascaanood ee xaruntagoboka slayaa waayshgaaan in magaaladaasi laga dareemayo diyaargarow dagaa oo aadoaabadadinaa waxay sameynan diyargarowdagaa oo ay guud ahaanba ku doonayaan in dagaaladii ugu dambeeyayee magaaladaasi lagu kala adkaanayo inay galaan dhinaca kaatumo ayaa la sheegay in haatan ay isku diyaarinayaan in saldhiga weynee goojacade ay weerar ku qaadaan islamarkaana ah ciidamada somalilan a halkaasi ku jira in ay guud ahaanba kala calaf aadaan oo cdamadaasim halkaasi ka saaraanama magaaladaasi laascaanood ay somalilan dib ugu soo laabato dagaalka haatan guud ahaan loo durbaantumayo ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono kii lagu kala bixi lahaa marka laeego qaabka loo diyaargaroobaya iyo waliba ciidamada khaatumo oo iyagu dhankooda sameynaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in saldhigaasi goojacadda ay ku qabsadaan

puntlan ka iman doonaa sidoo kale ciidamo kale ayaa la sheegay in ay laba dhinac oo kale oo ama laba jiho oo kale oo aan la magacaabin ay kasoo geli doonaan saldhigaasi goojacde waxaa sidoo kale laysku day doonaa in saldhiggaasi lagu weeraro weerar qaraxyo iyo weliba walxaha qaraxaa oo la doonayo in layska hormariyo kahor inta aanan weerarkaasi la qaadin lama ogaa sidaay waxudhici doonaan balse waa saadaasha iyo guud ahaan wararka xogta ama la sla dhexmarayo ee haatan soo baxaya waxaa labada dhinacba ay doonayaan in weeraradii ugu dambeeyey ee magaaladaasi laascaanood ay kukala bixi laaenngalan ciidamada somalilaayaa dhankooda diyaargaro xoogan samaynaya waxaana ay guud ahaan ka cabsi qabaan in weerarkaasi dhowrka jihaa lagu soo qaado iyagoo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay haatan kusuganyihiin gudaha fadiisinkaasi weyn ee ciidamada somalilan doleedka magaalada lasaanood sidoo kale waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaa in mas-uuliyiin kasocotaa dhanka somalilan ay soo gaari doonaan saligaasgojadmaalmahanagusoowaa si sidoo kale kusuganba saraakiishii ugu sareysay ciidanka militariga ee somalilan ooug horeyotaliyaa cdanka militariganuux uaaojcaday usuganiiin sikastoo xaalkuda maalmahan waxaa magaaladagudaheeda kulan uga socday guddida shaniyo afarsanka ka kooban ee dadka deegaankaa ay horboodayaan garaadada iyo waliba madaxdhaqameedka waxaana la sheegay in qodobo fara badan lagu falanqeynaya halkaasi oo ay kamid yihiin sidii laga yeeli laha amagudahaan waxa laga yeelayo dowlada federaalk ee soomaaliya iyo waliba haatan qaabka ay u dhaqmayso oo aanay ku qanacsanayn mas-uuliyiinta ugu sareysa ee khaatumo ama garaadada qaar oo dhaliilay dwlada federaalk ee soomaaliya qaabka haatan gud ahaan u wajahayso dagaalka laascaanood walow qaar kamid ah ay ku qanacsan yihiin habka dowlada federaalk ee soomaaliya waxu wado oo ay sheegaan in dowladda federaalk ee soomaaliya ay labada dhinacba dowlad u tahay marka iyada dhankeeda laga istaago isla markaana ay u muujinayso in labada dhinacba ay iyadu mas-uul ka tahay mar walbana ay qaadanayso door dhexdhexaad iyo weliba odaynimo ah inkasta oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka wadiyey julaay meel fagaara ah uu guud ahaan ka taageeray magaalada <muchoda> laascaanood iyo dharaaqyada haatan ka jira haddana weli dowladda federaalk ee soomaaliya door muuqda kama aysan qaadan dagaalka ka soconaya magaalada laascaanood iyo waliba taageero ay u muujinayso kooxaha deegaanka ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada somalilan si kastoo xaalku ahaadaba waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in dhammaadka kulankani la filayo inuu dagaal kadhici doono magaaladaasi laascaanood sidii looga bartay oo horay dagaalkii ugu horeeyayee magaalada laascaanood kadhaca waxauu kusoo beegmay xili kulan noocan oo kal a uu magaalada laascaanood kusoo gabagaboobayo maalintaasi ayuuna dagaalkaasi qarxay oo dagaalkii ugu horreeyeye magaalada laascaanood kadhacaayuuahaa haatanna waxaa la filaya in mar kale kulankan uu soo jiidi doono dagaal aad u xoogan oo dhex marah ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa somalilanba somalilan ayaa la sheegay in ay ciidamadii ugu badnaa oo ilaai afartan kun ku dhow ay haatan ka joogaan doleedka magaalada laascaanood islamarkaana ay u muuqato inay soo xoojinaysa marba markasii dambeysa si aanay gacanta uga bixin gobolkaasi sool iyo waliba magaalada laascaanood somaalilan waxay isku dayeysaa oo keliya inay xuduudka somalilan ay sugto oo aanay guud ahaanba isku sii mashquulinin magaalada laascaanood iyo kooxaha ka dagaalamaya waa sida ama guud ahaan istaraatiijiyadda ay somaliland qaadatay sida wararku ay sheegayaan waa tahay haatan anigno waxaa dagaal aad xoogan uu dhexmaray ciidamada kenya iyo weliba kooxda argagixsada ee shabaabka meel u dhow magaalada mandhera ee xuduudka soomaaliya iyo kenya ku taalla halkaasi ay ciidamada Halka si, wadanka kenya waxay sheegeen inay ku dileen wax kabadan labaatan kamid a kooxda argagexsada ee weerarka soo qaaday waerar qoraal ah oo uu maanta soo saaray ayuu booliisku ku sheegay in sideed ka mid ah saraakiishooda lagu dhaawacay weerarka sida laga soo xigtay booliiska kenya koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday xerada balse waxaa meesha ka saaray saraakiil ciidan oo xilligaasi roonda ku jiray baaritaano hordhacah oo la sameeyey ayaa muujinaya in rasaas xooggan oo ay isweydaarsadeen askartii iyo waliba kooxda weerarka soo qaaday ay sababtay in maleeshiyaadkaasi ay ka cararaan labaatan ka mid a iyagaah oo la sheegay inuu soo gaaday dhaawac culus kadibna halkaasi qaar ka mid a ay ku dileen ciidamada waddanka kenya waxaa lagu sheegay wararka kala duwan ee kasoo baxaya dagaalkaasi in kooxahaasi ay maalmahanba isku deeyeen inay gudaha usoo galaan wadanka kenya balse ciidamada dalka kenya ay halkaasi guud ahaan ka sameynayeen howlgallo kala duwan weerarkan ayaa imanaya xilli shalay kenya ay ku dhawaaqday in ay dib u dhigtay furista xadka soomaaliya bishan kadib markii ay kusoo kordheen weerarada kooxda argixisada ee shabaabka taniyo bishii lasoo dhaafay shabaab ayaa ilaa iyo labiiyo toban weerar ka fulisay gobolka waqooyi bari ee kenya gaar ahaan meelaha ku dhow mandhera gariza iyo laamu waxaana weeraradaasi ku dhintay dad isugu jira shacab iyo weliba askarba akhyaarta sharafta lehwda nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgelyo